madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegtay in guddida doorashooyinku haystaan kharashkiisa ay u bilaabaan diiwaangelinta si sida ugu dhaqsaha badan ay u qabsoomaan doorashooyinku sanadka 2023 iyadoo weliba la raacayo xilliga guddida doorashooyinka ay cayimeen. Qoraal ee madaxtooyada Soomaaliland soo dhigtay barta Twitterka ayaa waxa uu dhignaa sidan: iyadoo la ansixiyay miisaaniyadda Soomaaliland ee 2023, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu haystaa agabkii lagama maarmaanka u ahaa in la bilaabo hawsha diiwaangelinta codbixiyeyaasha, taasoo noo suurtagelinaysa inaynu sida ugu dhaqsaha badan u qabanno doorashada 2023, taasoo ay hagayaana waqtiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Laakiin xukuumaddu ma sheegin doorashada ay sheegayaan inay tahay ta madaxtooyada ama ta ururada. Mana Maxamuud Saqadhe, Bulsho TV, Hargeysa.